daawadayaal maanta cabdalla stadium waxaa lagu soo gabagabeynayaa koobkii champion-ka oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday iyadoo ay isugu soo baxeen kooxda goodirta hargeysa iyo kooxda ku ciyaarta magaca dowladda hoose ee ceergaabo haddaba muddooyinka koobkaasi socday wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka saaxiil waxa ay si ballaaran uga qayb qaadanaysay in ay keento tiimam kala duwan halkan si ay uga qayb qaataan ciyaartooyada dhaawacma si markiiba si emergency loogu daweeyo iminka dhinacaygan waxaa taagan isuduwaha ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka saaxiil cabdiladiif oo aan wax ka weydiin doono balqaabkii ay uga qayb qaateen intii koobku socday balistuwa marka hore kusoo dhow telefishka caalamiga c b a balse aad uga qayb qaadateen intay ciyaarahani socdeen koowaad awalan ilaahay baa mahadle inagu simay inaynu maanta daawanno ama aynu joogno finalkii ama ciyaartii kama dambaystahayd ee koobka lagu qabtay cabdalla stadium mar labaadka waxaanu mahad celinayaa tv-ga c b a ama codka bariga africa runtii halkan tiimamka caafimaadku waxay ku sugnaayeen bilowgii ilaa maalintii la bilaabay ilaa maanta iyaga oo qayb ka ah kubadda ka socota garoonka cabdalla stadium tiimka wasaaradda caafimaadka ee gobolka saaxil waxay mar walba diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan wareegga ka socda garoonka cabdalla stadium halkan waxaa ku diyaara tiimamka caafimaadka ee gargaarka degdega ambalaasyada oo laba ambalaasa iyo wixii ka badan haddii na looga baahda baanu diyaar la nahay tiimamkaasi waxay diyaar u yihiin in wixii dhaawacee fudud ama dhaawacee ka soo gaadha ciyaartooyada inay ugu qabtaan garoonka dhexdiisa wixii dhaawac fududa wixii dhaawac culusee garoonka dhexdiisa aan lagu qaban karaynin inay u qaadaan oo loo gudbiyo cusbitaalka weyn ee berber group hospital iyada oo ay qaadayaan ambalaasyaduna ay diyaar u yihiin ay failbalmarbala yihiin wasaarad ahaan waxaanu qayb ka nahay ama institutionada iyo wasaaradaha ka qayb qaatay ciyaartan ka socotay ama koobka ka socday garoonka cabdalla stadium alxamdulilahi rabbilcaalamiin runtii waxaa jiray dhowr ciyaartooy oo dhaawacmay intay dhaawacyoodu fududaa shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay ugu shaqeeyeen garoonka dhexdiisa wixii markaa garoonka dhexdiisa aanay waxba ugu qaban karaynin waxay u gudbiyaan ay u rafaargareeyaan cusbitaalka weyn alxamdulilah wax dhibaato weyn oo halkaa ka yimi ma jirto intii wareegu socday mar kastana waxaanu diyaar u nahay inaanu qayb ka noqonno wasaarad ahaan wax kasta oo na looga baahdo ayaanu diyaar u nahay aad iyo aad umahadsan tahay hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalilan.